walaalyaal waxaan halkan ka cadeynaynaa dhammaan ma aha 99 cadeymihi aan u gudbinay guddiga xalinta khilaafaadka Soomaaliyeed in ay qariyeen oo hal xabo ka mid ayna soo qaadan si ay u meel mariyaan damaca gufracan ee Fahd Yaasiin, Farmaajo iyo Qoorqoor. Waxaan rabnaa inaan cadeyno saddexdaas nin waxa ay doonayaan waa laba fariin oo taageen. Waxa ay rabaan inaan ku shaqeyno ama waddanka in khalalaas la geliyo. Anagu waxaan door bidnay, waxa ay rabaan ma ogolaanayno. Waddankana khalalaas lama gelinayo. Saddexdoodan saas u qabanayna oon banaan ka dhigaynaa. Taas waa in la ogaado, annagu dagaal ku baaqi mayno, laakiin weerara nalgu yahay. Waa in qodobkaasna Soomaalidu aad u ogaato. Waxaan rabaa inaan iidan aad hoosta uga harriiqo. 26-ka bisha hore ee November, halkan anigoo taagan waxaan ka cadeeyey guddiga xalinta khilaafaadka dacwaan u gudbinaynaa annagoo og inaan waxba ka soo baxayn. Ujeeddaduna ay ahayd inaan Soomaalida tusno inala dulminayo. Waxaa la isweydiin karaa haddaad ogtahay inaan waxba kaaga soo baxayn, maxaad dacwad u gudbisay? Ujeeddadu waxay ahayd inaan marno brosiijarka, inaan walaalaheen Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba aan tusno inala dulminayo, in dagaal nala gelinayo, in weerar nalagu yahay, dulmigan aan diidanahay. Guddigii intii aan sheegnay ama aan ka suganay sameeyaan ka badan ma sameyn. Isma dhiibayno. Ma yeelayna in erga naloo soo magacaabo. Ma yeelayna nabadoon Qoorqoor soo qoray inuu beeshaan nabadoon u noqdo. Shala waraaqaha ay soo qorqoreen waxaa ku qornayd saddex nin. Nin suuqbacaad degan iyo nin kale oo magaciisa hadda la ii sheegayay. Weliba waxaa jira dad dhaqanka la joogo oda dhaqameedyada ka agdhow barbaarweyna u naqaano ama dhaqan jufo ah, dad aan dhaqanka shaqo kulahayn, weligoodna aan tegin meelaha odayaasha dhaqanku isugu yimaadaan, iyo nin howlgab ah. Saddexdaasnina inta lasoo qoray ayaa la yidhi Qoorqooraa soo cadeeyey, saddexdaanina beesha maruuyi nabadoon u ah. Anaguna ma naqaan, Soomaaliduna ma taqaan. Qoorqoor waxa loo diray ka mid ma ah inuu beeshaan u soo magacaabo nabadoono. Maamul goboleedyada kalena ka mid ma aha shaqada loo diray. Haddii beelo kale yeelayaan, anagu beelaha yeelaya kuma jirno. Taasina waa qodob kale oo muhiima oo in la ogaado loo baahan yahay. 24-kii bisha November, inta aan doorasho beenaadka la samaynin, waxaan la kulannay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT. Markaan u gudbinay dhammaan cadeymihii muujinayay in nabadoon Cali Xasan Cali uu yahay nabadoonka guud ee beeshaan, taasiriyaasha ay koobiyeysteen galmudug ay inta waceen loo xaqiijiyey in Cali Jaasta yahay nabadoonka beeshaan, isla markaasna uu tusay text messageska iyo qoraalladii ay u soo qorayeen maamulka galmudug oo inta uusan ka diidin hadafkooda gurracan ay ka codsanayeen inuu yimaado, markay sawirteen ay ku qanceen waxay noo ballan qaadeen doorashadaas in la joojinayo maalintii ku xigtay aan la rabay inay dhacdo. Isla habeenkii intaan meesha ka soo bixin ayaa waxaa soo wacay nin la yiraahdo Fahd Yaasiin. Cirro, guddoomiyaha guddiga, ayaa bannaanka noogu yimid annagoo meesha ka soo baxnay. Waxaa ka soo fakatay, waa la soo wacay, waxaana la yiri jooji arrimaha awaddo. Taasina waa qodob kale oo muhiim ah oo inay Soomaalidu nala ogaato la rabo. Ma ogtahay markii dhib dhacayo muhiimadda annagu aan leenahay waa in annagu aana qayb ka ahayn. Haddii waddankan la burburinayo aana qayb ka ahayn, haddii nala soo weeraray aan isdifaacayno, qodobada aan rabnay inaan hoosta ka xariiqnay ka mid tahay. Maalintaas marka waa maalinta aan soo ogaanay nimankaanu inay yihiin shaqaale u shaqeeya nabadsugidda iyo madaxtooyada, intooda badan oo noo cadeeyeen. Waxaan rabaa in aan halkan ka cadeeyo iyadan aan idinla wadaagayo. Horta intooda badan ma aha niman waxbarasho aasaasiya haysta. Marmarka qaar markay email noo soo diraayaan, waxaan helnaa email koobiga qofkay u diraayeen xataa ay muujiyeen oo Fahd ay ka muuqato oo wax ceeba ah. Hadda shalay emailada ay noo soo direen
wax BCC ma ahayn liiskii oo dhan ay noo soo taxeen dadka emailada koobiga loo diray waa calaamado muujinaya in aysan raggaani ahayn rag waxbarasho aasaasi leh waxaa ku jira madaxweynaha galmudug jubbaland hirshabeelle koonfur galbeed dhammaantood waxay soo siiyeen koobi emailadii loo diray ayaa hadlay waxaa kaloo emailadaas ku qoran oo ay ku muujiyeen in ay qayb ka yihiin dadka loo diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha annaguna xal qoraalka aan soo saarnay raggaas emailadooda ma haysan iyagana siiyey ay ka soo fakatay xal waa ku celinay intii aan u wada dirnay walaalayaal waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku celinno annagu cidna duulaan kuma nihin waxaan rabnaa inaan aada hoosta ugu xariiqno inna la gardaraystana ma aqbalayno sida aan maanta nabadgelyo u helnay oo waxaan aan aaminsannahay aan si xorriyad ugu soo gudbisanayno oo qadadeena aan nabadgelyo ugu cunnay raggaas la difaacay ayaa noo jooga hadalka waa idinku dheereeyey waxaan rabaa intaas inaan ku soo qatimo munaasabaddii la isugu yimid waa beeninta warqaddii shalay ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka in aanan aqoonsanayn waxna ayna ka jirin isla markaasna wax doorasho leeraa iyo kursi beesha loo doortay ayaan jirin beeshu iyadaa go-aan ka gaari doonta sida ay doorashadeed u dhiganayso waxaan joogay oo meeshaan ka matalayay meehii doorashadu ka dhacaysay oo la yidhaaha galmudug gaar ahaan dhuusmareeb beesha waxaan wakiil ugu ahay beesha waxaan wakiil ugu ahay wixii arrimaha mahaas ka dhacaya inaan aan wakiil ugu ahay inaan xoogaal u noqdo inaan joogo inaan ka warbixiyo inaan wixii jira ka sheego ee beesha xoo igu leedahay waxaan maga idin caddahay idin sheegaa aniga dhuusmareeb baan joogay ciddaan ku metelaya doorashadii la sugaayey anoo jooga dhuusmareeb dadku waxay yidhaa mahas ma joogin markaateena ka ah anigu waa joogo markaateen ka ah wixii maka dhacan hela anigu beeshi mee aan ku metelayay haddii la xisaabtamo cod culumay leedahay bees maha fadhida culumadeena jikada waxaan ka mid ah aniga ciray leedahay ciradeenaan ka mid ah haddana xildhibaanka maamulka ku matalayaan ahay beesha ku matalayaan ah intaasaan isku ah inta anoo isku ah ayaa meesha waxa ka dhada doorasho dowladdu waxay ku ballantay doorasho dadban laakiin doorasho jaban kuma ballamin wax jaban laguma ballamin beeshi waxa ka dhacay muga doorasho oo jaban anigu culimada ka mid ahaye nikaaxa jaba waa la naqtiimiyaa waa loo noqdaa nikaaxa waa la saxaa markaasuu toosa waxay ila tahay beeshu inay u baahan tahay arrinta maas ka dhacday oo doorashada inay ka jaban tahay ay u baahan tahay in la naqtiimiyo in waxay layska jiraa inay u baahan tahay balayha waxyaaree marka haddana waxaaba laleeyahay waaba laga daraba anigu haddaan joogo oday ciraha dhah xilka iska dhaaf markaan joogo waxaan xaq u leeahay cidda haddii wax loo sameeya inaan ogaadho ilaa ciddii ahay cidda waxaa laygu yidhi oo dad kale ii sheegaay cidda duqoobaa loo sameeyaa la yidhi meeshaan duqoobaan ku ogeyn oo meel aan noo tiilay oo dhaqan jirta oo ilaa hadda dhaqda waxaa la yidhi marka dhuusareeb waxaa lagu sameeyey duqoob cusub suuragal mahelaa yidhi waa joogay hadda gabar waa karoona oo diyo boqol haan leah war maxaa dhacan u oga waaya anigu duqowda maanan xaq u lahayn calaa kulli xaalin marka waxaan beesha muga u sheegayaa oon islaanka u sheegayaa wixii meeshaas lagu sameeyey inay u baahan yihiin naqtimid u baahan yihiin ay likax u baahan yihiin ay doorasho kale u baahan yihiin ay axsaanrab u baahan yihiin.